لبي يتبان صنع او هلغان يرادين مامولك ديگانه دو دا اي چاليه دا اسي سي قاتم او دبالدگين وحا مناسبة دا دبالدگ او كولمبوسك دعدين قبچوك اها وزيرك سعود مامولك قاتم او سياسيين وحا قرد علماء يقيبها بلشدا وحا لغا شيكي تاريق دي راد ار اسي سي اي سو مرين تاسو كو دنبيسي قعنك هادل ليك بدن او كو داتي او كو دنبينا اي كو حريستين ديگامه دو دا ومانت او كچرو مامولك قاتم استدف سوماليا waxa uu aha kulan ka duwan kulamadii looga bartay RSSC dadku way faraxsanaayeen halka kuwii hore lagu xasuusto xamaasad murugo dhaar iyo waliba waxyaabo kale oo isoo jeedinayaan dad caraysan oo ka caraysanaa xaaladii ka taagnaa deegaanadaasi waxa loo duceeyay dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay Lascaanood iyo Nawaaxigeeda xafladii dabaaldegga 12 guuradii ka soo wareegtay bilowgii halganka RSSC qaatumana waxa uu dhacday sida tan arkaynay ama hadda aanu aqleysanay ama dawladdii hadda ugu dambeeyay dawladda ugu dambeysay Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyay maalin kastaba waxaan arkaynaa isbeddel maalin walba waxaan arkaynaa waxa way wax la yaabto ee Soomaalidu waxay raadaan nin adduun ku nolol maxaa aragti ku laaban waxaadan marnaba ku fakaraynin baad maqleysaa maalin arkaba oo ay dadku waxa way la soo istaagayaan ee maxfalada iyo meelaha waxa weeyaan laga hadlayo waxa soo dhan marka waxa ka muhiimsan waa ummada Soomaaliyeed midnimadeeda ummada Soomaaliyeed waxa way waa mid cid kasta oo ku fakarta in ummada Soomaaliyeed kala qabqaado noocay doonaysa haato title-kay doonaysa hawadato aqoontay doonaysa hal haato magacay doonaysa ku hadasho macnaheedu waxa weeyahan waxba kama jiraan Soomaaliya mid weeyahan taas waa in ruux kasta oo Soomaali ah meel kasta adduunka ha joogo duu qaaradaha waxa weeye uu soo qaxay uu joogo yaa duu joogo meeshii aan ku dhalanay nationka Soomaaliya la yiraahdo mid weeyaan wax haba yaraatay waxa weeye wax ka bedeli kara maamul goboleed baan wax ka bedeli karin nin madaxweyne asagu isu magacaabin wax ka bedeli karin nin kale oo waxa weeyahan asagu dhaandhaana waxba ka bedeli karin Soomaaliya mid weeyaan ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mid ka dhigay luqadooda mid ka dhigay diintooda mid ka dhigay midabkooda mid ka dhigay jinsiyadooda mid ka dhigay intaas inta aadan mar haysano nin kasta oo iska hadla oo waxaan loo baahnayn waxa way ku hadla sabunba waxa way iska hadlay taasi waa in ruux kasta oo Soomaaliya halka qalbiga waxa way u galiyo in badan oo dadka ka midana taas ay ku jirtaa marka laga hadlo arrimahan SSC kulligoodna ogeyn intina badan waxa galateen civil war intuu jiray Soomaalidu 1991 ki waxa ka dhacay dagaal ba ka dhacay qabaail ma dhihi karno civil war qabiil baa ka dhacay dagaal qabiil waa la kala cararay xeryo qaxooti baa la tagay waynu soo qaxnay kadibna soomaalida reer walbaaba wuxuu u guuray meeshii awoogi ka yimid buu u guuray oo dib loogu laabtay waxaana ka abuurmay waddankeenna magacyo cusub oo aanan aqoon oo ay ka mid tahay qabqabla dagaal warlords kabacdina waxaa nagu bilowday dowlad goboleedyo ma aanan lahaan jirin waxaa nagu bilowday sidoo kale wax la federal government oo aanan aqoon jirinin waxaasoo dhan waxay inoo keeneen in awooddeenni oo dhan ay daciifto dadkeenina kala durko gobolladan marka AC waxay ka mid noqdeen gobolladii runtii dadkii Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ahaa oo jeclaa midnimada Soomaaliyeed suurtagal uma noqonin inay danahooda ka tashadaan sababtu waxa weeyaan markii dadkii noqday labo group oo runtii strong ah oo jabaadihi waddan ka bilowday ah bay ku dhex jireen waa u suurtoobi weyday inay mataqaanaa wax isugu aadaan maanta waxa u suurtoobday in ay runtii yiraahdaan warannagu dee midnimada Soomaaliya kama maarano waxaan nahay dowlad baan rabnaa inaan noqono waxayna u suurtooday maanta inay magaalooyinkoodii si nabad ku joogaan waxaan marka maahmaha Soomaalidu waxa leedahay guusha waa lala cararaa dadka Soomaalida ah waa dad walaalaa weeye talaxumaana ina haysa waxaan ku dirireynaana waa talaxumo waxa inaga maqanna waa danteenii weeye oo aanan arkaynin waxaan bogaadinayaa dadaalka garaadadu ay ku sameeyeen markii dagaalkaanu dhacay inaysan dhaafinin meelihii ay deganaan jireen reerku deganaan jireen ama xuduudda u ahayd inaysan dhaafin baan aad ugu mahadnaqayaa garaadada sidoo kale waxaan ka codsanaynaa haddana inaysan sii dhaafin waxaan ka codsanaynaa bulshada kaleeto oo ka soo horjeeda oo eerida deggan ayaguna inaysan dagaal ku soo qaadin oo uusan dagaal dambe iyo wel dambe Soomaalidu uusan dhicinin oon la dagaalamin baan ka codsanaynaa waxaan kaloo ka codsanaynaa Puntland ayaduna inay ogolaato SSC inay lugaheeda ku istaagto ay hore u socoto ayaan ka codsanaynaa oo ay noqoto runtii SSC meel madax bannaan
oo runti dad wadaniyeena oo taariikhda markaan dib ugu laabano Sayid Maxamed Cabdulla Xasan meesh ka dagaalamay jiray weeye waa dhul muhiim ah waana silsiladda Soomaalida isku haysa weeye marka waxaan rabnaa silsiladaas in la xoojiyo in wax loo dhimo ma rabno waxaan rabnaa maalin walba in la kelin garaayo ma baahnaa silsiladaas waxaa jirta shir hadda ka hor aan halkan ku qabanay oo laga hadlay marka lacag loo aruurinayay khaatumo markii halganka lagu jiray erayadii aan ka sheegay waxaa ka mid ahayd hadda wixii dagaalka markuu bilowday aragtideena waxay ahayd khaatumo ogama baqayno Soomaaliland war wadamada deriska aan bixi dirdirtaa marka taasaa laga hadlay insha allahu hadda way guuleysteen waxaan u rajaynaynaa insha allahu sidii walaalkii xasan uu sheegay meeshii ay tageen inay ku nagaadaan mar walbana ay ku dadaalaan nabadda sababtu waxa waay soomaalidu ma kala tegi doonto dadkaana waa deris waxaan rabaa oo kale inaan ka dardaarmo caawa idin gaarsiiyo fudeedka ha la yareeyo degdega ha la yareeyo reekhaatumoy hadda waxaa rabteen waa hesheen yaan la degdegin dowladnimada waxay u baahan tahay sabir isu dulqaadasho ismaqal tanaasul ka tegis 17 garaad iyo odayaasha kaloo faraha badan leh iyo maamulka la sameys aan sameysanay waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dhammaanteen iyo idinka iyo intana maqli doonta waxaa loo baahan yahay inaan la kicikicinin waxyaalaha hurda shaydaanka inaan la kicikicin arigu nin waxaan ahay ehela tolka aad baan u garanayaa oday baan ahay aan ku dadaalno inaynan bahashaas iska kufin waxaan idiin sheegay laba mar oo aan soo kac dhacdhacnay markaan inaan dhicin insha allah dadka aynu ka soo jeedno markaan hadalka soo gaabiyo waxa kala hayay ee mar walba u diiday inay gaadhaan ujeeddada ay leeyihin waxay ahayd mid nama la'aan ay qaybsan yihiin waxaan xusuustaa sanadkii hore markii dagaalku bilaabmayey halkan oo kale mar aan ka hadlayay waxaan yidhi haddii dadka SSC deganaa ay midoobaan sina looma adkaan karo taa waxaa wehelisay iyadoo haddana hiil walaal ay taageero dhinac kastaba leh islakiin garab taageen oo runtii mahad weyn ay ku leeyihiin oo la-aantood wax badan ayay fuleen waa ogeydan oo 8 bilood baa la garaacayay laascaanood madaafiic lagu garaacayay weerareys daba jooga la soo weerarayay kacdoonkii buluugga ahaa ee garaadada ay ku soo galeen meesha la yaalla Ascaanood garaadadaasoo ka maqnaa 15 sanood ka maqnaa la Ascaanood deegaankooda guryahooda ka maqnaa iyo ciidamadii ay wateen iyo jamaahiirtii bilaabantay markaas dagaalka qaaday waxay ku timi calaf fara badan iyo dharigii oo maxaan ku dhahay karay runtii bay ku timi dagaalka ay isaga wada ogsoon tihiin dad badan baa naga dhintay dhalinyaro badan oo jaamiciin ah oo mustaqbal sugayay baa ku dhintay laakiin waxaa lagu ilaawayaa laascaanood maanta naacow iyo dabayl xornimo ayaa dumaraysa oo ma dul joogtaa qaatumo dib ugu noqon mayo meel fog baa laga keenayo jeneraal adeer axmed shuuri baa ka waramay iyo cabdoowiyo midnimada reer qaatumo waxay keentay midnimo harti midnimo hartina waxay keentay mid daawadoodna waxay keeni doontaa mid soomaaliyeed dadku dhib bay u arkaan
من نمد قويس كمر كميدوبه لكن قويس كمر كميدوبه بروبلم كيسا حتى صومالي وكوها يبا يرانا يا سببتو إطاي صومالي نمد يبا صو أروري سوى لميدوبه يا مركا دبايشا لدبايل عاصمات بيهايد مرهورا حصوب بالعواطو لكن دبايش عاصمات حقيقة وعنو بالعواطي 2023 سنت کار سنت آن سنت دل کجال های ویانو 2024 ما گله هر لب نگود نشی مالن الله لیه مالن تانوسن الله مان تلا ایدین تشن یا او مال وش رو مال کلی کفوبا قاتم ایله با کجال و دوستیم 2024 چبوتی شرکی کسی ادی مان تی سومالی رو نبنا علولا و ندین عتاین dalki Soomaaliya la bixiyay qaatumana wuxuu taagnayd midnimada Soomaaliya ahayd awalba wax kale gaar ah ay raadinaysay ma jirin midnimada Soomaaliya raadinaysay midnimada Soomaaliyana Ilaahay baa keenay oo caaway wiilka Soomaaligu Hargeysa jooga xataa nala caloolo ninkii tuugo wax ka taynay isaga u taala waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh gidigeen aynu gacmaha isqabsano هل كان كقاتمو بطن كان مكجرة شدال وحواء شاب كنا يدي جويل كجماهيرته ويل كجماهيرته ها فرنت واجوا كم بين سيدي من يدي سأوه ريا لكن سأنا واحد مودع عكس إنه نجاري لين عدا قالها لين عوعي جلنتا صوت تاي بريجا أنا دجال كجرني حفلة دوه سيدنا وكبد نانجرني إنك استوى قبله بوس كودي ولي أي تاجي هنا أي بوعية راب والیتان دغدغه الله سبحانه و تعالى سعودی و داد بدن کردن تان دلیل از بدن تیم دغدغه الله محقق سلیس نبود دغدغه قبیل با مدغدغه قبول با مدغدغه دقلام محقق های تاسیر و این رفوع عنی دین تابتوانیگا تاسیح های کتیم مقاله الله سبحانه و تعالى نبود آه و اسکد جن به ایتوب و حق قبضتی قبل که جدلی راه دو حسن نری قبل کیسه قدومیه نه بای خفستی یه دور هدین سوداد اتحاد لورنجی و حسن دایر اوس و مذاحوها بای خفستی و داداس به هدین ایسی حالا اشیو با کد حیی تو بیای و دادا وای و دادا و حی تاجر سینه یعنی آور الف اما جهان دکمه دون که سومال قلب بیاد و گذین یه راه دو اکسکتی مرکا حال کس و حکا مرکا خفستی و دادا و عررن قار حمر قلی قار کسمای قلی قار ملکه قلی أفر وذاد وكمل الله سبحانه وتجي أفرتي وذاد مركز الله سبحانه وتجي وأغسط بس سبتمبر هذا سبتمبر 1996 إن بدنو أنت شوك تاينن دلهم بعد أكرتها ودليريهين وداري ما بيوجين وركوان 96 كي سبتمبر ما هي أفر وذاد الله وكعر ريلو مركز العقب صدي بوحيد تجي الله سبحانه وتحيله هل كسر كبد دادي سن نفتو ذا كسر ولا عررين بخبرات كتابي وين أقعدين وحين هذا أفر ولاده هو يا هلك الله سبحانه وتعالى لأنه هلك كتجي وين الله صاغب تاع إن مركا إن وحا إن وحد إحنا حاديين لله سبحانه يتوبيا لبقرات والله نحرس الله هذا وصاحبه هين أبشر صالح قد يقبل كبرات بمسكول جري وحوها تليا قيمة بوليس كان قد يقبل مير كان قبل ك يا قرات إن عبد الله قرات صوفة لبضو وردتنا الله نحرسه لماذا قرأت باتي أرد سببه وزارة دهري ما أقوله الله الليل وحين هذا الأفر تاوذات أي مين اتحاد كانت كل شيء إنسان مدام بي إذا كقل اتحاد ما دور هذا الإنسان منك هو اتحاد ما دور هذا الإنسان بس هو قبيل أو هو دور هذا الإنسان مركزي هو اتحاد وأن منك مدام بي بينا قلت إياك إندبيجوال ما إذا كقل بس ما قع اتحاد ما دور هذا الإنسان حتى هذا اتحاد دور هذا الإنسان إذا إندي بمينه لك هل بعد نتكبر القاضي هنا إن الاتحاد الله سبحانه أبارو الكسبين وإذا كجسوا دولن وسر يعاتون وهم صامرين وأبارو أي كسبين تاسن إذا صحيح نبي لهن لبدي كره الله نحرس الله بدي وردته سيدي بقى أنتوا بيانك كهل وهاي وهاي هم يلا هذين ويوصح الحين أيضا بنيدي قرن نبي لهن كوني اللي حبوا قلعة وهوت كبوه لا إلا حدود ده إس سي بوه لا تتكدجا بنيدي كقرننا بريان سينينا حساسان سينينا دريس كان سينينا راشن دراي فور سيدا باسي بوري وحاس بيشي لو دتري رمية بانو سينينا لكن مشار مسينينا خلق ايام اتحاد نفسي وقلي
ساسا لوشي افرتي ولادنا سيدي بي معتيد لاسعانو دي بي ودي لكن اتوبيان كو سمارتي وخيانينين انت حل حل بين لها سنين مركا 1906 2006 كي ديسمبر و 96 يو 2006 تمن سنه مركا دماتي اتوبيان حمر بي قبسدين او oo itaxaadkii iyo wadaadiisu tago maxkamad noqday waxa dhanbay badda ku shubeen kiswaan ku shubeen markay meeshii qabsadeen dawladda federaalka ay xamar keenan ba waxay ahdeen butulaan u yaraan cid walba u yaraan federaalka u yaraan ahdeen in hadii afarti wadaad aydan noohin waati tagaba already tagaba oo guriyooda way danaysay markaa arkeen meeshii inta Ethiopian ku sinay u deerahayn horta sidaas bay ma taqaan ay arintu ay ku bilaabatay farxad bay noo tahay runtii sanad guuridii 2019 inaan joogno khaatimo runtii waa khaatimo wax laga sheekeyn karo ma sanadkii 2023 runtii taariikhdu galay runtii waa la socotay sanadkaas wax kale oo laga hadlo Soomaali ma jirin baa maleenayaa subax markaas oo khaatimo oo kasoo kicishay markaana wareersan marka waa taariikhdu galay runtii sida loo jeclaa sida loo soo dhaweeyay si Soomaali soo qaateen oo wax runtii aad iyo aad taariikh waa lagu farxo sawtay ku taasidu adeer adeer general shugri adeer bas faan waramay oo yiri runtii waa dad iyo kornelkaba dad markaas uu taagnaa amnimada marka waa dad wada jecel yahay oo runtii Soomaaliya oo dhanba ay u arkaan dad oo waligaan nabada Soomaalida amnimada yaani gumaysi diidka taariikhda lagu yaqaan marka waa dad runtii Ilaahay barakeeyo taariikh badan leh marka aniga hadafkay waxa runtii wax yar runtii aan taabto safarkayga ku tagay runtii dhowr xafladoodna waa ka sheegay markaas waa wax xasuus mudan lagu soo celiyo alxamdulillaah farxad way xayeed sanadkan markii ahayd bishii shanaad may baa maleenaya baan israacnay aniga iyo gudoomiye Cabdi Aadan Geesay naadiyad qiimo noo leh masha Allah hadal safarku ma qeyn hadal khaatimo akshi ku ma qeyn yahay by the way loo ogaado marka wuxuu yiri hadaan khaatimo soo arkay markii ugu darnay duruufta aniga asaga waxaan soo aragnay walaal wax laga keen karo ma aha runtii sawirada ixtiqaar waahayna oo dadina la sheer gareen waa diinay sababtay ku tahay meedka iyo dhiigka iyo dhibaatooyinka wax binaana soo koobi kara maaha laakiin wuxuu yiri deeftiinkii khayrkiin aan laabta rabaa arko marka dhawaan buu baxday urbirka uu baxaa maleenaya ilaahayna ku barakeeyo safarkiisa insha Allah sawir qurux badan uu soo qaadi doonaa beelata insha Allah marka safarkeen wax yar taabto insha Allah horta Muqdisho markii warka bilownay Muqdisho aan dhowr bari joognay oo kulankii gudigii dhalinyarada oo sanadkii mar dhacaan ka qayb galnay farxad baynoo ahayd runtii aan ka qayb galnay kaas dhalinyarada wax badan baa lagu soo shaaciinayay oo shaqo abuur iyo horumar iyo dhaqaale waxa aad iyo kadibna runtii fursad waxa waynay inaan tagno Puntland oo doorashadii iyo xaaladahii aan qayb uga noqonay anoo hambalyeynay doorashadii sida qorax badan markii hore ku dhacday hadeerna soo socota insha Allah dowbri ka dhamaantaygana waa hambalyeynay Ilaahay ugu barakeeyo doorasho nabadna ka dhacdo ay dhib iyo duruf iyo waxba dhicin nabad Ilaahay ugu barakeeyo kadibna khaatimaan imaanay marka waxaan joognay waxaan u maleynayaa muddo yar kooban oo intii saacado sababta ay ku tahay durufii taagnaa laakiin hadafkeena runtii wuxuu ahaa inaan soo aragno wixii dhacay iyo durufii dhacay isbitaalka ka bilownay meeshii wareysa tagnay Lasana General Hospital baan runtii sawiro iyo muuqaal badan la kulanay gudoomiye gudoomiye Axmed runtii oo nin aad iyo aad qiimo u lahaa runtii si fiican u kormeeray isbitaalka dadkii dhibeey ku dhacay dadkii xabada ku yaalan laakiin waxa yeelay runtii qiimaha leh oo dadkii xasuustaan markasta muhiimka waxa waaye dadku si dhigooda u sareeyay ayagu xabada ku yaalay maadada la sheekaysanayay oo dhahay runtii waxa aramayna la fasaxo dhaqtarka wuxuu dhahay inaan hayaa raba sababta ay ku tahay dhigbax iyo duruufa ku taagan waxay dhahay inaan baxnaan anaga duruuf dagaalka qaybka uga noqono marka hanka dadku meeshu taagan yahay horta buu ku tusayaa ilaahay ku barakeeyo runtii dadkii jamaahirti dadaalkii bal fiican baa la soo gaarsiiyay waligeena wax wanaagsan dhig baa ku daatay waligeedba waa nasiib darro laakiin waa reality shirta waaye dowlad kasta iyo maamulka kasta marka dhisayo nabad iyo barwaaq iyo naxariis kuma yimaado dagaal iyo duruf ku yimaada kaas runtii jamaahirta iyo dhalinyarada wiilay gabarba runtii oo qayb ka qaatay oo ayay ugu horeeyay runtii oo kaalinta joogay annagana dadka qurbaha joogay oo dhaqaale iyo garab ku siinay annaguna amaan waan leenahay laakiin ayaga runtii naga mudan farxad baynoo ahayd runtii oo markaa joognay dadka qalbigooda meeshu taagnaa dumar badan baa soo aragnay iyo rag oo runtii dhahay waxaan u joognaa inaan hantideen ilaashanno runtii gabdhaha taa xabada wadana aragnay runtii waxay ka wadaa kaalinta meeshii taagnayd xaaladu waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo runtii kadibna fursad waxa u helnay inaan garaa jaamac garaad Cali aan ugu tagno gurigiisa aan la joogno dhowr saacadood runtii uu qadanaysay safaano soo dhaweeyay oo noogu waramay runtii taariikhda halgankan anigu runtii aad ba cilmiga aad buu yiriyaa Soomaaliya hadii la fiiriyo xaaladahooda waxaan kor ka maqlay maahay laakiin taariikh dheer buu noo sheegay runtii by the way in la ogaado muhiim waaye reer khaatimo taariikhda ugu dheer Soomaali adinkaada horta dad badan oo macquul leh ogeyn
marka ma cornel yar aan noqo cornelka waa kale algelin abd waahid kaalinta labaad buu haysta cornelka taariikh Soomaalida la fiiriyo dadka Soomaalidu waa iska faanfaanaan laakiin reality waxa way garaadka la sheekaysanay markaas aan ku yiri taariikhdaad intee waayo ku yiri saldanada markaas uu yaabay markaa hadalka isticmaalay saldanadu la yaabay inaan xarafkaas garanayay markaas buu yiri waxa gaaraysa hadii la fiiriyo 834 sano runtii madaxan qabsadeen waa yaabay as the new generation community involvement is paramount. Okay, we are the next generation of SSC. We are the next generation of Somalia. So being involved, is a must. We have to play an active role in our community. We have to engage in discussions. We have to network with each other. And we have to properly, we have to contribute ideas, plans, and strategies. Okay, it is our turn to start strategically investing in our country. Sorry, guys. It is our turn to start strategically thinking about our country's economy. You know, Hoya's Ayuto game is strong. We all know that. Okay, so let us come together. Okay, let us plan wisely, invest strategically, and nurture our community's potential. We are Katuma's future. We have to start providing quality education, mentorship programs, and most importantly, industries for our country. Waxaan ku faraxsanahay runtii wajiyada aan maanta arko, wajiyo farxad ka muuqato, stress badan jirin sanad ka hor exactly. Waa xusuusataan ama laba sano ama saddex sano ka hor. Reer SSC kiniin محمد جبينة أما كار جبينة قادن جرين مروجة دت كود كجيران مركي لا هرت ما هذا سكر أو إنك صاري أنا قد اللي رأى وأسون نمي and all over the U.S. إلا نوري طبعا قبل أمريكا كم إذا اللي رأى با أسود نمي أريمة أنا مدك شيء كيسريني وحن أرجعني إن أضياشي SSC يرجع ده دحها ay noqdeen wax give up gareeyay iyo wax dantooda ka raacday cala khaliif galay ilaahay oo naxariista ugu dambeeyay wax qaatuma hadalkeeda hayay markuu dhintay waxaynu galnay bulsho ahaan a period of orphanage agoonni ma galnay marka anaga rag ahaan dhalinyaro raga aniga ugu weynahay weey waanu isweydiinay sidan ma ku jiri karnaa maya so option way no noqon weysa in la give up gareeyo iska fariisto marka maxaa qaban karnaa aniga waxaan aragnay in Soomaaliland ay gobolka la wareegtay taladiisa awood kula wareegtayna marka waxaan go'aansanay awood umba gargar umba la tusaa Soomaa taas aan go'aansanay waa mobilize gareynay anaga dhalinyaro ahaan rag naga midan gudaha u dirnay xagga dhalinyaradii gudaha u tageen dhalinyaradii gudaha waxaan ku soo gaabinay dhalinyaradii gudaha iyo dhalinyaradii dibadda la isku xilay diyaar garow baa la galay diyaar garow ga muddo 7 bilood baan wadnay diyaar garow ah markii ay bilaabatay jamaahiirta oo mudaharaadyadii bilaawdeen rag anaga naga mid ah halkana gudaha ay galeen oo dhalinyaro ah this is solely dhalinyaro dadkii gudahaana waa aamini kari weynay odayaashi banaanka joogeyna we lost credibility inay wax ka qaban karaan isbedel markii jamaahiirtii markuu bilaabmay dhalinyaradii jamaahiirta si dhow baan ula shaqeynay markii dagaalku bilaawdayna alxamdulillaah rag waxaan noqonay wax meel u yaaleen oo wixii awoodeena ahaa ku kordhiyay wixii ka dambeeyay thank you marka anaga waxaan dhigi karaa cidina nama dooran jaaliyadana nama dooran duruufta iyo waqtigaana doortay dhalinyaradaana KYL okay marka sanadkii la soo dhaafay lacag ahaan waxaan anaga rais gareynay oo reer khaatuma kaliya ka rais gareynay ilaa lacag 700 kun sanadkii 2022 waay 2023 450 kun aan rais gareynay marka waxaan rabaa in 2023 hawli aan qabano inaan wax idin dulmaro waqtigu waa yar yahay markii ugu horeysay waxa ugu horeeyay dhalinyaradii ku dhaawacantay mudaharaadyadii inaan mid kasta isbitaal hadduu carmo yaalay iyo haddii xamar loo qaaday iyo haddii garow loou joogay iyo haddii laascanood ku hadhay inaan u tagno oo awooddeena waxaan ka geysan karno daryeelkiisa caafimaad reeruhooda aan la xidhiidhno
We made that effort. And in that time, waxaan soo baxday laas aanood isbitaaladeeda. Tayadeedu inaan xataa 20 dhaawac xataa ina dhaawac tiri karin. Waxaan ku dagaalamay oo ku dagaal galay oo nimanka kooxda Muuse wato ee sheydaaniga aan oran karo waa koox sheydaaniya aan isku qabannay. Inay ka ugu weyntay cadaawada ay u qabaan umada Soomaaliyeed intan inay halis ku yihiin amniga qaranka Soomaaliya. Waxaa tusaale cad u ah wayil hortiisa aan loogu barhaa talaabada maanta ay qaadeen baa tusaale cad u ah waxaan kula dagaalamaynaa oo ka tarjumaysa uma baahna inaga in la weydiiyo afar bay ka socon weyday Soomaalidu oo ka dhaqaaq weyday irtuuga ah siyaasi caama ah codkar beena waa sa iyo cidud aan is aqoon beelahay amarkiis siyaasi caama ah qalin buu dabada haystaa dhargi maayo waa foosto daloosha haddii la hada xaaskaaga caruurtada saxeex diyaar baan ku saarnay la saxeexaya waxba eegi maayo oo yaalan yihinay waxaan sii istaagdalay heshiiskay galaal may agaan irtuuga ah iradu Soomaalidu way ku soo cararaysay qofka weyna wayeelka wax loo jiray wayeel loo geeyay waxa la odhanayaa labada qof oo ugu weyn hawshaha loo dhiibo ama baarlamaanka qofka ugu da'da weyn heenoo hoggaamiye la odhanayaa tilmi uu kuma yaallo sida marka loogu dhiibo jabka la cawaal caga loo galay xataa tirin maayo idii wuxuu dhiibtaa waxa laalay waxa diyaar waxay doon soo furinaya waa irtuuga codkar barwaasa waynu dhaqaaqnay way guulaysatay dadkii iyo dalkii labada la soo jeeray la laqay dibuqrafoon qabsanaya markaas wuxuu hooyay muxbir ay khaldaw weyn guulaysanay ridaan is aqooni waa jabahirta Soomaaliyeed waa shacabka isma oga awooddooda ma yaqaanaan laakiin intu saaro ugu filan jabahirta halkan muujeedu iga muuqdaan iyo kuwii goocada ku dagaalamay baa tusaale u ah waxaan islahaa way idinkaga qaadanayaan isteelka way idinkaga qaadanaysaa jabahirta ummadda Soomaaliyeed oo waxay isu jeedeen inay awooddooda soo bandhigaan oo isticmaalaan oo ay toortar gareeyaan siyaasiyiinta oo dhahla ee tuugta ah ee aan waxba ka xishoonayn ee dal xiranayn ee dad xiranayn laakiin waxaan moodaa inay ka fursad weyn inaan anagu u sheegno jamaahirta Soomaaliyeed aan ku cinoonahay inaan soo baxo awooddiina isticmaala wax sahlan maaha waan u sheegayaa waan ugu celinayaa awoodda kaliya ee maanta Soomaali ku baxsan karto ama ay ku badbaadi kartaa waa awoodda jamaahirta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxaan kale oo doonayaa inaan u mahadceliyo caawa dhalinyarada halkan soo abaabishay ee quruxda badan ee macfalkan caawa aynu joognay isugu keentay run ahaantii iyagaa na soo wada casimay xitaa intayada reer Khaatime ee joogta iyagaa na soo wada casimay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan ku faraxsanahay inaynu jamaahiirtu aanay gudaha uun ka jirin laakiin adduun weynaha oo dhan ay ka dhisan yihiin jamaahiirta reer Khaatime State of Somalia in ay ka bayaan qayb kasta oo loo baahdo oo arrimaha bulshada ah ama amniga ama kala dambeynta wax laaliya wixii loo baahdo nooc kasto ay u tahayba inay ka fargareeyeen runtiina aad ay ugu filaadeen hawlo badan oo ay Khaatime State of Somalia u baahan tahay waxaan uga mahadcelinayaa sida isku xiran ee daladaha ah ee ay dalad waliba halkii ay ku aadanayd ay u ka fargareysay hawshii loo baahnaa waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas'uuliyiinta reer Khaatumo ee kala duwan haday yihiin golaha dhaqanka 45 oo ah golaha baarlamaanka ee Khaatime State madaxweynaheena Cabdul Qadir aw Cali firdhi ay dadku yidhaahdaan laakiin anigu waxaan idhaahdaa lucky man waa nin runtii aad iyo aad u lucky badan waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u lucky badan runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala guushiina uu midigta ka siiyay rag badan oo hore lambarka halkan ku qorana waa 2012 xilliga ayaa la soo bilaabay halkan ka Khaatime State of Somalia marka lucky man waxaan u uri firdhiye waxa weeyaan intaas oo rag oo hore uu ka lucky badan yahay oo isagu ku guuleystay guushii Khaatime State of Somalia waxaan leeyahay dhammaan jaaliyada Columbus Ohio halgankii dheeraaya aynu soo galay guushiisii oo aynu caawa ku gaardiyeyno waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa inaynu isugu nimo caawa farxadeedii
inaga wada faraxsan hadda ka hor waxaynu isugu iman jiray wajiyo qiraanaya oo wajiyo noocyo kale leh laakiin caawa waxaynu nahay wajiyo wada faraxsan ilaahay baa mahadda iska leh oo ina wada faraxsiiyay waxaynu ilaahay ka bareyna ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto 18 gobol inay wada farxada iyo nimcada ku dambeeyaan waxaan leeyahay khatiba state of Somalia waxay u taagan tahay nabad waxaanu nabadooda doonaynaa oo u baahanahay 18 gobol ee Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya meesha uu ku nool yahay waxaanu jecel lahayn wanaagiisa qof Soomaaliyeed oo aan xumaan u hayna ma jirto waxaanu doonaynaa inaannu ku noolaano ummada Soomaaliyeedna kula noolaano nabad iyo barwaaqo waxaanu doonaynaa inaannu abuurno daris wanaag ilaa ay ki isagu naga diidamo yaani waxaanu ugu yeedhaynaa dadkii aanu islaynay ee guriyahayaga soo weeraray ee maatadayada dagaalka xun ku qaaday ee guriyahayaga dumiyay inay nabad qaataan baan ugu yeedhaynaa een anigu waxaan aad iyo aad runtii u xusuustaa sanadkii 2022 oo aan is oran karo qoliyaha gooni goosatadu wuxuu ahaa sanadkii runtii ay rajaynayeen inay xaqiijiyaan waxa ay ugu yeedheen aqoonsi ee waxaan xusuustaa Muuse Biixi Cabdi oo bishii 3-aad ee sanadka 2022 Washington DC lagu soo dhaweeyay la shiray qayb ka mid ah Kongreska Mareykanka ee waqtiga iyada runtii waxay qudareynayeen in not only in la taageero een ma garanaysaa ay qadiyadoodaas but also in laga taageero dhinaca militaryga een tababaro loo siiyo siyaasadda laga taageero een laga dhiso infrastructure-ka taasoo markaa suurta gelin lahayd style-ka Taiwan oo kale inay noqdaan de facto state waxa loogu magacaabo dhalinyaro Soomaaliyeed oo jamaahiirtan oo kala ayaa runtii aad iyo aad uga hawlgashay waxay ugu yeereen Somaliland Partnership Act ayaa markaa Kongreska Mareykanka la geeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabushay oo la yiraahdo United Somali Alliance ayaa hire gareeyay lobbyist ayadoo runtii dagaal sanad qaatay ugu dambeyntii lagaga guuleystay bishii December ee sanadka 2022 ayadoo guushaas la xaqiijiyay guuldarana uu la hoyday Muuse Biixi Cabdi ayaa isla bisha December gudaheedii 7-kii December halgan kale ayaa ka curtay dalkii halgankaas oo ugu dambeyntii soo gabagaboobay August 2025 intii runtii ka dambeysay history bay ahayd oo hawluhu intii aynu garanaynay way dhaaftay abaagada ayay maraysay iyo run ahaantii hadda oo Muuse daandaankii uu si rasmi ah ugu galay Abi Ahmed intaa kale anagu waxaanu isleenahay Soomaali waad ku soo sinteen baanu isleenahay ummada Soomaali runtii halkankan qayb bay ka ahayd dhammaanteed run ahaantii qayb bay ka wada ahaayeen revolution kaasuna wuxuu ahaa runtii mid mideeyay ummada Soomaaliyeed meel ay joogto run ahaantii dal iyo dabadba ah waxaa sharaf noo ah run ahaantii inuu nala joogo wasiir ka mid ah wasiirada maamulka SSC Khatumo Mudane Cabdirasaaq Maxamed Hindi waa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Khatumo in yar hadaan wasiirka runtii ka yiraahdo waa nin aqoon yahana halkan wax ku bartay nolol aad iyo aad u wanaagsan haystay shaqo aad u wanaagsan haystay very comfortable life haystay haddana doortay inuu intuu shaqadiisii ka resign gareeyo oo halkaa ka tago dalkiisii iyo deegaankiisii uu si mutadawacnimo run ahaantii ugu shaqeeyo
حالكينا كاقول ديب النسيقة إيابور ساحر كوكو ما تعيكارو جماهير سيفايسيو قالس يا أسركعي جماهير سيفايسيو قالس يا أسركعي sidoo kale waxaan xusid mudan ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed ha ahaato dhul ha ahaato cir ama dadba ha ahaatee oo aad muddo in khataro cusub ay iminka Soomaaliya ku fuufuulan yihiin taasna waxaan leenahay Soomaaliya waxay haysataa jamaahiir cusub dhiig cusub dhalinyaro ay ka mid yihiin Khatima Youth League dhalinyaro SYL hore u ahaan jiray iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo runtii aad iyo aad qurux badan oo ka hortagi kara qof kasta isku daya inuu dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Waxaan dabeecadda u istaagi doonaa waxyaalaha u qabsoomay xukuumaddii intii aan joogay deegaanka. Anigu waxaan tagay iyadoo marafiic badan ay dhacayaan. Maantana waxaan ku noqonayaa ammaan ka yimi iyadoo runtii ammaan ah. Actually waxaan haystaa, waxaan u malaynayaa shaqaalaha kaliya. بزنس كاركيسو وكوشا بريسن مامور كيس سي خاتم مستر اوف سومالي مثلا مركا انا نقول ان امبلوير كي هو حي وانا خاتمه اي امبلوير يا وانا شقبي يبو قرخ ده بنيد يقولوا ما فقد بنيد رنتي ان ان يقولوا فرحه بنيد انت ان شقوي بدن كسو قبتي جيغان ان waaqida maamulka dabcan sida socoteen bilixdi February ayaa golaha dhaqanku ay qaateen in maamulka SSC khaatimo uu yahay mid hoos iman doona dawladda federaalka Soomaaliyeed si maamul ku meel gaar ah ama interim administration waxa loo yaqaan oo hoos iman doona FGS ama the federal government of Somalia bisida golaha dhexe ee 14-ka oo runtii waxaan halkan ka xusayaa soo niman naga horeeyay oo 13-ka loogu yeeri jiray oo runtii soo gaarsiiyey meel aad iyo aad looga sii aan baqaadi karo intaan nagu aan iman waa mahadsantiin baan leenahay guddiga 13-ka golaha fulinta dabcan oo ilaa hadda 19 wasiir ah ayaa nasiib u leeyahay inaan nagu ka mid ahay waxaan idiin sheegayaa in kulamadoodu iyo habdhiskooda iyo dowlad wanaagoodu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed haddii uusan ka wanaagsanayn waxaa xigtay yagleeladii maamulku uu ku tagay safar dheer xamar ama waxa loo yaqaano October 19 declaration oo si official ah loo aqoonsaday maamulka SSC khaatimo oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxyaalaha kale u qabsanay waxaa ka mid ah gacanta kor u taag haddii aad maqashay SSC Business and Investment Forum right there anybody else SSC Business Khatimo Forum oo markii ugu horeysay oo deegaanka SSC Khatimo laga hirgeliyo madal ganacsiyadeed ama bandhig intaasoo kale leeg oo runtii aad iyo aad baaxad weynaa oo magaalada beddelay macnawiyadeedii dhalinyarada ay qabanqaabiyeen oo event management-iga dadka sameynaya ay ahaayeen dad wada local ah khubarada ka shaqeynaysay ay ahaayeen khubaro deegaanka wax ku bartay maalgashigana lasaga yimi ilaa garacad ilaa iyo even Columbus itself qaar ka mid dhalinyaro oo wajiga halka ka mid ah aan xaggaas ku aragnay marka waxay doon karaa ladies and gentlemen SSC Khatimo is open for business waxaad maqashaan aalaaba in cashuur la ururiyo bilow aad iyo aad u qurux badan weeyaan cashuurtii waxa ay Khatimo nasiib u yeelatay horaa looga dhawaajiyey inay yihiin maamulka keliya ee haysta shacab midaysan shacab isagu kule waxaan diyaar u ahay inaan khaatimo anigu cashuurtii bixiyo waxa kaloo aan sidoo yeelanay inaan nahno marka mar walba meesha joogno waa markii ugu horeysay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay ka dhacday deegaanka waxyaalahaas ama the first stuff waxa ka mid ah markii ugu horeysay oo diyaarad xamuul rakaab sida ay laascaanood ka baxdo ay si toos ah u tagto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa markii ugu horeysay oo deeq cunto ah oo 500 oo metric ton ah
أو تراجعي المجال هذا أي حرين كونك كون مركي وجهه رسم أو أي تجانك خاتم الصور بشو أيها هيد دور بروت كور وحنا عاوز فرحبيا شد من تيجي لبعض واسمع شم بقول مترك تنس إن أي هذا بوسع سكو حرام تهاي وراغ ذي عشر باف كنا أن عاوز صحيح أيه أي تجانا ذي نوسي صوت وحكلا فرحبيا إني أنا إذن كذا واتشي وكل ما بعنا لي ولا من هذا عالم كي مقدسه إن أي وديهم كوا وذا بوسيتيف وهي هذا كذا بيانا أي ورا معامل دون الأساسي خاتمه سيد دايركتيا مشاريع دوقوه رئيسا يعني فيلم فبراير وحاكم إذا مشروع ليرهبه وسارة قرشين تي حمر إن قرشين تي أساسي خاتمه أي صور وذا كصور وذا شقيين أو برواق ليرهبه مشروع عصر إنجسي وهي 7 مليون أو دولار أو بلان مدونة فبراير 2024 بل خاتمة محاوق رشيسان إن أدحوغا يروح كسي مغيرتان كل وران ما يرمها فرتبنت له وحاكم ذا كو حرينتا يحسلنتا يسوقد أمنغا بمان ديغانيدا يدقموينكا قبل ذا إساسي خاتمة من برلاو ديبدتشنت برشادة براكا عدن يسوقلنتا كابياشة برشادة سيدا ديبيادة عافماتكا وحد رشادة بيها كورنتادة مدافادة إلى أن تحقق المواطن هي أدوية الدولة. نمبر 3 وحاورت منه أنا إلى أن أرسل صوص أوتا ومالك يكشف عن دونا. دريولك أغونتي يدك يكون حي اللوبي شدهان يمسك هاندا. هل يمكنك لبحرين تجمع الأساسي خاتم؟ قلت هان ولا صومالية لك صوغة بكل مناسبة دون قروح طبعا. أنا أقول بلدي أنه هل يمكنك أنا أقول لك أنا أقول لك مديد سند قوريسي إلهي ما هذا سكالي نغسل بيعا مركز حيانو كانوا معنا هان وحن كمي لها جماهير تقيب تيدا فانكا هاس تلايرا عالان كابل لسان سولو قادي حالان هورو كلان سو سارني ومالان تيسد حادي لغحتور كنوك سعودي لاس عانو داد كقار اسمين لهين هل كاسي قادي دونان رير خاتم وواتين نور جريد دلو كنوك قولي داد كاقورا لابين سبب ملوكي لها وحالي مرتين لو دوي اتكتي الامر كلاه هي هرسول بقول شر بنهم بلين يا وحا اسكو خريسين غنمو حقدي يا حق درو وحا ملسين دلكين ويناي سوماليا دي سوماليا هرسول ما كدمن ويدي دور اسدو كان سنه بنت يو هو هاد وقوي كسوتي عند كليه لا لا غول اسكو هيس هرسول أنا فرحان بي أي تاين الهلق كان قيف كسوقاته الصومالي نما أنا وقيم قات هلق كا سوكي نما أنا وقيم قات هذا السكوت أنا ما نحين مك أوضا يصول أنا قطه تيجي تسيب أنا سوا حين مك دم يلفك لتجاء هذا دم يلفك لتجاء من الحين أنا جنتا قال ما يدريت هو هي أنا أبي أنا سلام يا حسين إنه شفت عوا ها إنت كسوق واحد رجيني بين الله هذا أنا غير أوضل نهاي تبريها حالا كتاعن قبل ذا وقوي ما قبل ذا قلبه ذلك وذكر هاي سال لو هاي إيو سيلة إيو بداسي لو مهرسنا إيو أولا لما كي هرو حلو رجيره غير أوضل غير صوب بكو دايني لكن سه ذا وحنا ولا نهيم لو جيبيت وتنو كك إلهي نو دعية إن شاء الله يا فتحنا ورا دينا إنه عاود هذا الكل هو برنامج تحسين عفوا الله هورايزن وحقيقة مديهين كوا وكوا ناكسن اسكولا ده سيدا جار كالو اللي هي كولومبس كويال عفر حرمات وكويال وده ده مورس رود وكلا دوكس جهاز ميت كده حي لبا كوا سرعة وحقيقة جوان ميت كستا بحنته وحبرشة طيالة يسوع صارسته وجامياش المستقبل كا إلا دوكس جهاز وهل كا عرور تقبل أبان تلعب ده وده وجوه الرئيس دوني ده وحبرشة ده aadistooda iskoolada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbalka fursada aan dhamaad lahayn
هدف كان هالكن وبحنت هيرك وقصر رياء وحبر شله ترتن يدي الرجلين برنامج جدنا روبوتيسكو وهل أبو ركض إرادة فصلطة تيقها وحبر شيء دلالة كونسبت وقوة الوكب عيني يسرن اللوغو قاضي أرديدا وحي أرديدو قاضنا يان عشرة دوكسيغا سارة يغو دوكسيغا دحي كوة كولج كان يغو جوغا دوكسيغا سارة I started getting like some credit. Waxaan helay dibaca college ka. Kahor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Waa dad ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي إنه أهلي دونان مستقبل إفتيمية أو ونأكسن يوح برشة تيله إسكول لده هورايزن وحيك عاونا يان أرديد الليلة سيدو داسي بلاشا يوغو كسو قادة يقريو هودا كون عالينا يهدي أي كولومبس دقيهين هورايزن معاهد كسينسكي يوح برشة داي كولومبس